madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo maanta lagaga hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda ammaanka xilli ay ciidamada ammaanka howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, iyadoona madaxweynuhu uu ku ammaanay ciidamada sida ay ugu diyaar yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka xilli dalka uu ku jiro jabi doorasho. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa golaha wasiirada waxa uu warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaanba dalka, si gaar ah maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inay socdaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha xildhibaanada dhiman ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha oo ka sii daraya iyo xiriirada kala duwan ee gargaarka ah ee ilaa iyo hadda soo gaaray maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda ay isbuucyada soo socda gurmad gaarsiin doonto qoysas gaaraya 97,000 oo qoys, kuwaasi oo gargaarka la gaarsiin doono isugu jira raashiin iyo lacag, iyadoona toddobaadyada kale ee soo aadan wasaaradda ay sheegtay inay qaabili doonto wafdi kale ee caalami ah. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku sii daray in aaladda fogaan aragga uu kala qaybgeli doono madasha arrimaha bini'aadanimada midooda Yurub, halkaa oo uu kaga warbixin doono arrimaha abaaraha ee xilligan ka jira Jubbaland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jubbaland ayaa dhinaciisa golaha uga warbixiyey tababar ku saabsan dabagalka iyo qiimeynta mashaariicyada oo la siiyey dhowr wasaaradood iyo hay-adaha ka shaqeeya xiriirinta hay-adaha caalamiga ah ee ku hoolan gurmadka abaaraha, kuwaasi oo kala ah 1. Barnaamijka xakamaynta fatahaadaha bubiga Juba, 2. Barnaamijka Biyoole iyo dhismaha xarunta kalluumaysiga ee Buurgaabo, 3. Xog ururinta awoodda dhaqaalaha ee qoyska, kaasi oo ka bilaabanaysa maamulka Jubbaland bishan dhammaadkeeda. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.